gudoomiyaha hay'adda diyaar garowga afooyinka ee kaydka raashinka qaranka mudane Faisal Cali Sheikh Maxamed maruu ka hadlay munaasabada ay deeq kula kala wareegayeen Taiwan iyo hay'adda diyaar garowga afooyinka kaydka raashinka qaranku waxa uu ka warramay deeq raashin ay gaarsiin doonaan toddobaadadan soo socda guud ahaan gobolada kala duwan ee Soomaaliland iyo biyadamiskii ugu ballaadhnaa oo loogu talagalay in la gaarsiiyo gobolada bariga ee Sool Sanaag iyo Togdheer sida aanu ka warqabno dalkeena waxa ka jira runtii abaaro ba'an ba ka jira oo dalkeena runtii in ila iyo bishii November runtii dawladda qaranka madaxweynuhu hoggaaminayo guddida heer qaran ee madaxweynuhu ku xigeen ku hoggaaminayo xubnaha wasiirada dhamaantood runtii waxa ay ka shaqeynayaan sidii dadka loo sabata bixin lahaa khaasatan dhinaca biyaha iyo dhinaca cuntadaba oo runtii shaqo aad iyo aad u farabadan ilaa maanta laga qabtay dadaal farabadanna lagu jiro gobolladana runtii aanu soo maray oo aanu dhamaantood runtii soo aragnay intoodii badnayd ee abaaraha oo kululi ay ka jireen aanu gaarsiinay biyo dhaamis iyo cunnaba runtii aanu gaarsiinay ilaa 10,000 qoys baanu saddexda gobol ee bariga gaarsiinay waxa kale oo iyagana gaarsiinay biyo dhaamis aad iyo aad u tiro badan oo dawladdu qaybta u weyn ay bixisay oo ganacsatadeena khayr ka qabtay ay qayb bixisay oo qaar ka mid ah international community guna ay biyo dhaamiska iyo ay ka qayb galeen si fiican runtii hawshaasi ay u dhacday waxaan rajaynayaa insha Allah kariim in Ilaahay roob iyo raxmad uu noo shubo oo Ilaahay ino soo gaarsiiyo oo aynu ku qabowno oo dhibaatada dadkeena maanta haysata oo biyo-la'aanta ugu horeysa cuntadu ay ku xigto waxa kale oo rajaynayaa insha Allah kariim in aanu weygan soo socdo insha Allah kariim bilowno cunta qaybin cusub oo aanu bilaabi doono gobolada dalka aanu ka bilaabi doono hadii Ilaahay ilaahdo intii aanay hore u gaarin galbeedka iyo inta bariga runtii aan ku celin doono iyadana inaan cunto gaarsiin doono hadii Ilaahay ilaahdo dhaqsa biyihiina aanu hadda baaskareyna xalay toole gudido ay baaskareysay oo hadda lageyn doono biyo badan lageyn doono khaasatan saddexda gobol ee bariga Xamse Qurbaani warbaahinta qaranka caasimada Hargeysa